كل وربعينيت كان يكون قبتين مقالة دبور ما إحرونت قبل كاوضل وضياشن وحقرت كان أقوياهن كان سياسيين تان يردان يردان أي واحد شركو غتشرايد كوشي غن إن كالسوني دي هرويسيين أي كلا لابتين نور اسمان قوليد برا سابكي هوري قبل كداد مرين تابد الكيد نا أي تلمامين إن كالسوني دي أي سيين بيش أي كسو تيدان بروفيسر علي عبد الله بوخ وها مرشح وتاقن إن وطر تمدور شادا قولها وكلا دا اسم عليلان odayaashan wax garad kan aqoonyahanka siyaasiyiinta dhalinyaradan oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxa hadaladoodi kamid ahaa dhamaan beeshii reer kul markii ay isku timid markay dhan walba ka eegtay muddo 4 sanadooda uu horjoogo u ahaa Nuur Cismaan Guuleed isagoo daayacay xilkii barasaabnimada daad mareed isagoo aan kala tashan haba yaraatee beeshii reer kuul ee uu ka soo jeeday isaga oo ka mid ahaa xisbiga kulmiye kuna fashilmay in damcayna in uu beesha reer kuul kugula soo noqdo uu abaalkeygii iyo jasaaygeygii uu ka dhigo in uu qaybiyo divide and rule sidaa daraaddeed isagoo aan deegaanka uu ka soo jeedo aan haba yaraatee wax allaaliya wax uu taray oo maanta la taaban karaya ayna jirin iyadoo aqoonyahankii iyo dhalinyaradii ay halkan ku sugan yihiin nin lagu xeeriyo oo uu shaqo siiyey maanta beesha reer kuul ay dhan walba markay ka eegtay uu noqday zero minus siro sidaa daraaddeed waxaan asxaabta Soomaaliland u sheegayaa in dheergaradkayga aqoonyahankayga in beeshii reer kuul tacabkii ay geliyeen Nuur Cismaan Guuleed oo soo noqday gole degaan degmada Seylac soo noqday bara saabkii ugu muddada dheeraa ee degmada Seylac wasiir ku xigeen soo noqday aayihii iyo abaalkii beesha reer kuul wuxuu ka dhigay in uu qaybiyo sidaa daraaddeed kalsoonidii beesha reer kuul way kala noqotay waxaan kalsoonidii siinay Cali Cabdillaahi Boox annagoo ah odayaashii dhalinyaradii aqoonyahankii beesha reer kuul waxaan ka caddaynaynaa halkan inaan kala noqonay Nuur Cismaan Guuleed kalsoonidii aan siinay ee xagga xisbiyada golaha wakiilada ahayd waxaanan maanta aan u idmanay Cali Cabdillaahi Boox anigoo ku hadlaya magaca aqoonyahanka indheergaradka ee waxaan bartan ka cadeynayaa in beesha reer kuul dhammaanteed markay dhinac kasta wax ka eegtay ay kalsoonidii si cad oo kama dambeyna ay ugala noqotay Nuur Cismaan Guuleed ayaynu u eegmatay ee Professor Cali Cabdillaahi Boox waxaan halkan ka cadeynayaa in aan confidence-kii ama kalsoonidii aan kala noqonay Nuur Cismaan Guuleed kalsoonidayadiina waxaan u weecinay oo siinay Professor Cali Cabdillaahi Boox maanta laga bilaabo odayaasheedii iyo aqoonyahanadeedii iyo dhalinyaradeedii halkan ku joognaa waxaan ka cadeynaynaa Nuur Cismaan Guuleed inaan kala noqonay kalsoonidii golaha wakiilada aanan siinay Cali Cabdillaahi Boox aqoonyahankeeda dhalinyaradeeda warblan waxaan u soconaa arrintii aan u dhiibnay kalsoonidii aan siinay Nuur Cismaan Guuleed inaa lagala maanta saacaddan joogno aan siinayna Cali Cabdillaahi Boox Nuur Cismaan Guuleed inaan kalsoonidii kala laabanay aan siinay Cali Cabdillaahi Boox
آه دلیل یه رده آقاییان که چهام علاوه دیگه تا و حالا که عدینه یا این انتخاب بوده آنها اینو علی عبدالله باخ دمانت یا نگاس کدومان و حالا مثل این تعداد که چوکته دلیل یه رده ریو کل سه اون تای ایک ایان و حقه ایک ایان و حقوق آن آنها و حالا انتخاب بوده آنها رجیه هواين دمانت یا علی عبدالله باخ نور عثمان گوید نه سه سال کلسونی دکلا نگونی و حالا کلسونی دکلا نگونی نور عثمان گوید آن سینی علي عبد الله باخ كشة سداس أن كودن هاي دليلي وقاشي وقوي هنكي وحجرت هي كا سوشيال هاي كير كذب إنك كذب يميت أنا أمة هاي نو حاجة خاص بيجا أي مالين أولياسا هيكول أمة المرنا نور اسمه قولنا أمة هاي نو عبد الله باخ مين أكلوا حوالينا مجلت محمد حسن اسماعيل شربيره ورقة تلفزيون كسان مقالة دبور مع بحسن جروب اوف كامبريز وهرمود كشركة لها سودة چنتا يدو فينتا بدا عدها اي جيس كا افريكا بحسن جروب وقوك هالي دمان با قلب كارد اسمها يا قلب يدا كلا دوان اي بيها سودة چنتا راشنكا قلب يدا يا نوع كستو مشينة دا وحصو سار كا اي تايرا دا قاديد كا يرير يكو وين حد كستا اي عين كستبا سیدو کلی بحثی گروه اف کمپانیس و حقوقی این هایی وقتی لیسان دمان با قلب کالکترونیکس که گرهان الکترونیکس که حفیصی دی گریه. قیمت ریال استیت که بحثی گروه باید که لیسان کرینت گریه ی حفیصی دا و عصریه. که حد نو بحثی گروه حق ابتراح باهیه بلشده و حفافاین تاسی در نگوسو باق حرمه دل که ما بنا نگر صحیح تلفن ده حسی دی کم مغذا بلنتی نوا بحثی گروه اف کمپانیس.